wallahi horto aniga had ilaad waxa imisan hamiga kubad cagta aqle inana gaarin hamigii ugu sareey waa ina premier league kaleela hamiga kaas hamiga allee uu weey waa kaas ee ku dhahay tv-ga cba ee horta dareenkayga maanta waa loo jeedaa runtii farxadeeda lama soo koobi kar maanta 100% waaye qof kasta oo soomaali ah maanta dareenkiisa 100% runtii ah oo maaragtay aad u faraxsan maadaama qof kasta oo soomaali ah hamiga uu lahaa maanta la gaaray ee rajada aan lahayn maanta ee soomaali ay guuleysato guuleysanay alxamdulillaah maanta waa kana koobkii maaragtay lagu mashruucaynayo lagu dabaal degayo walaa horta bandhigga asameeyo ayaan runtii waxa waaye mid maaragtay waxa waaye dadaalkii maantii hore uu sameey jiray oo hamiga aan lahaa iga saaciday ducada waalidkii iyo maaragtay xirfadii macaanka uu na soo baray maanta bandhig horta taas aan ku sameeyey alxamdulillaah waan ku faraxsanahay kuley qaramada xigaa jiro oo hadda u bixid una aljeeriya oo 4 bil kadib oo ahaa tartankan labada kasoo baxdo aadaysa oo ka dhici doona aljeeriya kuley soomaalina way ka qayb galaysaa dadkii kusoo baxaana ka mid nahay wallaahi hamigeena waa kaas inaan marka maaragtay marka la soo qaadno oo soomaali marka la ka farxino wallaahi horto aniga had ilaad waxa imisan hamiga kubad cagta aqle inaan gaarin hamigii ugu sareey waa inaan premier league kaleela hamiga kaas hamiga allee uu weey waa kaas insha allah waan ka dhameyn doonaa kuley waqtiga noqotona haduu ilaahay i gaarsiiyo waa midkii ka ciyaar waa noqon doonaa horta waxa waaye qof kasta horta soomaali ah oo kubadda cagta dheela wuxuu hamiyaa inuu qaran matalo kuley wax kastana waxay ku imaadaan dadaal iyo maaragtaa qof kasta inuu isagays diro kuley waxa waaye qof kasta soomaali waxaa leeyahay hamiga uu leeyahay horta allah u sahlo.